بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا ونبينا محمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا جو آه واس عبد الرشيد واس روبلة واس دودي إيو وضيدي طلق الرئيركا لما أنت أيوة حن ما أنت هلكن باب وسو جديننا ما لين تا عيد الفطري خير كله إن المدة مسلم كمل كسوء جوبان ummada Soomaaliyeed meel kasto joogto ummada dowlad deegaanka Soomaalida waxaan u hanbal iyo leeyahay ciidda ku ciidda ciid wanaagsan ku ciidda maalinta ciidda barakeysan dhammaanteen ba farxad ayay noo tahay amaashii wanaagsanayd iyo salaadii iyo soonkii aan soo qabanayna ilaahay inta uu naarta ku xoreeyo Allah inaga dhigo dhulkeenna nabadgelyo waxaan leeyahay dowlad iyo shacab nabadgelyada laga shaqeeyo nabad baan macaan ilaahay nabadgelyada sanadka sanadkiisa Allah inagu gaarsiiyo farxad iyo wanaag Allah inagu gaarsiiyo dhamaan waxaan leeyahay maanta ciid wanaagsan ku ciida ilaahayna waxaan ka baryayaa in cudurka coronaviruska ee dunyadii ragaadiyay inuu ilaahay noo keenin أيوه إلهي نجح حجابه بلا حجابا